wafdi ka socda magaalada Jigjiga ee xarunta dawladda Soomaali Galbeed ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Buurama ee xaasmada gobolkan Awdal. Wafdigan ayaa waxa si heer sare ah Buurama duuleedkeega ugu soo dhaweeyay maamulka heer gobol heer degmo iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee gobolkan Awdal. Wafdigan ayaa ujeedada u socdeen ayaa waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca nabadgelyada iyo ganacsiga iyo isku socodka ku dhisan ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliland iyo dowladda Jigjiga. Ugu horreyntiiba waxaa madasha soo dhaweynta ka hadlay duqa caasimada Buurama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo dabcan wafdigii uu ka yimiday magaalada Jigjiga, kuwaasi oo si wada jira uga hadlay ujeedada ku tacluuqa imaashahooga. Waxaana tilmaameen halkan maanta waxa ku dhan maamulkii gobolka faafan qaybihiisa kala duwanaa oo uu hoggaaminayo bare saab ku-xigeenkii hoggaamadiisii nabadgelyada ee kala duwanaa maamuladii degmooyinka. Waxaan leeyahay gacmo furan kulankani waxa weeye waa kulan joogto ahaa oo bille ahaa. Markii kulankii ku horreeyay waxaanu ku galnay Awbare, kulankana waxaanu ku ballanay inaanu ku galno degmada Buurama haduu Ilaahay idhaahdo. Wixii hadal uu noo dambayn doona haduu Ilaahay idhaahdo, kelmadda halkan igaga haboon waxa weeyaan welcome, waa soo dhaweyna, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, xuduud kumayna kala qaybiyey, laakiin waxa weeyaan beertaydina halkaas ku taala, midina halkaana ku taala. Sidaa unbaad idinkuna u kala qaybsantiin oo walaalihii xal inala joogeen, idinkuna aqarka kale u joogteen. Waxaad leena waa dalkiinnii soo dhawaada, waa dal nabadgelyo. Ujeedada aan iskugu nimina waxa weeyaan adkaynta wada shaqaynta labada maamul ee walaalaha ah ee ka soo kala jeeda labada dal ee jaarka ah, ayuun baan ugu talagalnay xaalada kasta oo jira xag nabadgelyo, xag horumar, xag iskaashi, inaan xoojino oon isku xidhnaano oon wada shaqeyno. Runtii aad bay idiin ugu faraxsannahay maashaad noo timaadeen, waan idin soo dhoweyneynaa. Kulley halkan hadal badan uma baahno. Marka koowaad waa soo dhowaada, qaybaha dambe yaan kulanadan yeelan doonaa yaan ka wada hadli doonaa. Soo dhowaada, aad bay idiin soo dhoweyneynaa runtii. Waad in hambalyeynaynaa xiriirka wanaagsan ee nala sameysay, xiriirka wanaagsan ee leenahay. Hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada. Salaan kadib waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee noogu soo dhaweyseen xadka ee naga hor timaadeen maaragta waxa weeyaan maxallada Gurey Cawl. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh, sharafta leh, walaaltinimada leh ee maaragtay waxa weeye noogu soo dhaweyseen. Waan idinka mahad celinaynaa kulley wada shaqeynteennu iyo xidhiirkeennu maaha mid maaragtay hadda bilaabmaya. Xidhiir wanaagsan oo jaarnimo, derisnimo, wada shaqeyna baa maaragtay runtii naga dhexeeya. Waxaan u soconnana waxa weeyaan taas inaan sii xoojino, sababtoo ah dadku maaragtay waxa weeyaan labada shacab waa dad isku mid ah, ehel ah, wada dhashay, oo runtii maaragtay waxa weeyaan xadka mooyaane wax kale oo maaragtay kala qaybin karaa una jirin. Dantooduna maaragtay waxa weeyaan dhan nabadgelyo, dhan ganacsi iyo dhan maaragtay waxa weeyaan horumarba ay isku xidhan tahay weeyaan. Marka runtii aniga iyo maaragtay wafdiga aan hoggaaminayo gobolka faafan ka socda, runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay maanta Buurama aan nimaadno. Wada shaqeynteena iyo xidhiirkeennuna maaragtay waxa weeyaan mid wuxuu noqon doonaa aan sii joogtayno, oo adagoo runtii maaragtay waxa weeyaan aasaaskiisu uu yahay nabadgelyada, horumarka iyo maaragtay waxa weeyaan dhinac walba inaan maaragtay ka wada shaqeyno, iska kaashanno. Runtii aad iyo aad baan maaragtay waxa weeyaan idinka mahad celinaa sida qurux badan inoo soo dhaweyseen. Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Buurama.